halkani waa howlka dawladda hoose ee magaalada Gabeley. Waxaa saaka shir jiray isku yeeray saxaafadda gobolka mayorka magaalada Gabeley mudane Maxamed Amin Cumar Cabdi oo ku shaaciyay mar labaad inuu sharaxan yahay golaha deegaanka ee degmada Gabeley. Mayorka magaalada Gabeley mudane Maxamed Amin Cumar Cabdi ayaa sheegay inuu talooyin badan ka helay shacabka magaalada Gabeley oo ay ka codsadeen inuu soo sharaxo mar labaad. Sidoo kale waxa uu mayorka magaalada Gabeley mudane Maxamed Amin Cumar Cabdi u mahadnaqay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Buuxi Cabdi iyo guddida komishanka qaranka. Isa shacinta maayarka magaalada Gabeley ayaa imanaysa xilli uu magaalada wax badan ka qabtay. Saa ka warqabno waxaynu galnay jawigii doorashada. Ugu horreyn waxaan jecelahay halkan inaan hambalyo iyo bogaadin uga dirno xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo garwadeenka u yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo aan ku hambalyeyno kuna bogaadino inay dabooshay dhaqaalihii ku baxayay diiwaangelintii codbixiyaasheennu ka soo baxnay, isla markaana ay diyaar u tahay xukuumaddu inay daboosho dhammaan dhaqaalaha ku bixi doona doorashada baarlamaanka iyo deegaanka ee isku sidkan, siday runtii uu inala wadaagay wasiirka arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Sharaf weyn iyo qiimo weyn bay inoo tahay inaynu qaran ahaan ay xukuumaddu hirgeliso oo awoodi karto inaynu inagoo madax bannaan oo aan cid gacan ka helay aynu daboolo ama dabirno dhaqaalaha ku baxaya doorashada culayska leh. Runtii waa dadaal aad iyo aad u weyn oo aan ku hambalyeyno xukuumadda, aan uga mahad celiyeyno qaran ahaan iyo dowlad ahaanna sumcad aad iyo aad u weyn inoo ah, isla markaana ina tusinaya haddii aynu isu tashanno inaynu qaran ahaan wax kasta qabsan karno. Aad iyo aad baan runtii xukuumadda ugu mahadcelinaynaa. Sidoo kale runtii waxaan jecelahay inaan hambalyo u dirno Komishanka Doorashooyinka iyo asxaabta qaranka sida hufan ay uga soo baxeen ama uga wada shaqeynayeen diiwaangelintii codbixiyaasha, isla markaana ugu diyaar garoobeen hirgelinta doorashada isku sidkana culayskeeda leh. Intaa marka laga yimaado anigoo eegaya oo tixgelinaya talooyinka indheergaradka, aqoonyahanka, culimada, ganacsatada, haweenka, dhalinyarta iyo qurbajooga, anigoo eegaya dadaalka horumarineed ee laynaga doonayo inaynu dhexda u xidhanay bulshadeenna, anigoo eegaya jidka dheer eeyna sugaya si aynu u beddelno nolosha dadkeenna oo aynu kor ugu qaadno, isla markaana uga shaqeyno horumarinta arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha deegaanka, anigoo eegaya khibradda iyo waayo-aragnimada nooga soo korodhay ama iga korodhay muddadan golaha deegaanka ku jiray iyo muddada maamulka runtii aan ahaaba, waxaan bulshadeyda sharafta leh jecelahay halkan inaan uga bayaamiyo uguna caddeeyo inaan u tartami doono doorashada golaha deegaanka ee fowda inagu soo haysa mar labaad. Mas-uuliyadda halkan taalla waa mas-uuliyad muwaadiniinta reer Gabeley ay u siman yihiin, isla markaana qofka muwaadinka uu u leeyahay xaq iyo xuquuq siman. Sidaa daraaddeed aan u baahnayn caadifad tolaya reer Gabeley iyo ilmaadeernimo iyo kana ilmaadeerkaya, laakiin u baahan caqli iyo xaqiiq ku dhisan sinaan iyo cadaalad si loo horumariyo bulshada deegaanka. Ugu dambeyn, waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa dadweynahayga sharafta leh ee ku kala nool degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka inay ii dooran doonaan mar labaad inaan ku matalo xubnaha golaha deegaanka ee Gabeley ee soo socda.
وبالله التوفيق. وسعيد نوح كبار سعيد مدوبي تلفيشن كعالمي غاية اريال قبل كجبلي.